magacaygu xaween cabdiraxmaan cumro boqore waxaan dhigtaa macakafanka qaybta art plastic marka dib oo dejemaneya marka dib monofons waxaan ka heli jirayna waxyaala sawiro markii dambe kama filayna arti juud ku yaalo oo fana markii dambe waan la kulmay waan ku soo biiray oo akaade waan evoliyey sidaan soo galay waan yar dalacay kolba waxyaal ba lii biiriyey inaa wax la sawiro inaa waxyaal oon braad la waxeeyo waa kaa ilaa imikan wadaa weli waan dhaqaaqayaa socod yar baan yar wadaa calallah dee waxaan noqon doonaa fanaan weyn oo lama filaan.